ugu horeyn ilaahay baa mahad leh inagu galladay nimcooyinka faraha badan leh ee laba koobaanka amaal gelin arrinkeeda door xulu baan u fahmay dee sida dhallinyaro kuba yihiye markaa taa doogu noqon maayo teeda kaa iyaduna dee haddaan isleeyay barnaamijka intana hablaaba imanaysaa weliba xagga hore soo fadhiisana sadde maan sa jecay inaan kusoo talageli lahaa laakiin way sheegtee habeenadood baa kusoo talageli doonaa insha allah cawi dhunteene taas waa taas kabtan ahayga ahaato runtii waa habeen bilan oo boqran waa habeen aynu xusayno afkeenna hooyo ummad walibana waa habeen ay xuso afka ay leedahay ee ay ummadda ama bulshada ama mujtamaca runtii ku tahay sidaynu ka warqabno afka marka laga hadlayo waa calaamadda ugu weyn ee jiritaanka ummade ay leedahay ka marakacda runtii waxay taasi la macno tahay haddii af meesha ka baxo ama uu af baaba ama uu burburo waxa meesha ka baxaya jiritaanka ay ummaddaasi dunida ku lahayd xun bay ummaddaasi ku milmaysaa ama ay ka mid noqonaysaa ummadda kale markaa afkeeda qaadato ay ku hadlayso luuqadda afkeeda maaho lagu wada hadlo waa weelka ugu weyn ee cilmiga iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada lagu gudbiyo waa waxa bulshada aqoonteeda iyo sooyaalkeedaba runtii ay ku kaydsan yihiin lagu ururiyo weeyaan marka hadday luuqadi burburto waxaasoo dhammaa meesha ka baxaya lagu waayaa markaa in luuqad la waaya ama ay luuqad hoosu dhac ku yimaadaa runtii wax ciyaar ciyaara maaha ee waynanu taa dareensanaanana aynu ka warqabnaa waxaan jeclaan lahaa waxugana is dhegaysano goor gaaban erigeed gaaban waan soo koobayaa afka soomaaliga marka laga hadlayo marka taariikhdiisa dib loogu noqday ama sooyaalka waxuu soo maray heerar kala duwan oo marxalad walba ay ku hareeraysnaayeen duruufteeda iyo runtii caqabadaheeda waa afta yar sidii halkan ka xusayay marka loo eego qoraalkiisa ku hadalkiisa maaha marka taariikhda qoraalka afka laga hadlayo aad buu u daayar yahay waxa qoraalkiisa la qoray sidaynu ka warqabno la hirgeliyey 1937kii oo guddiyadii kala duwanaa ee loo magacaabay qorida af soomaaliga iyo dejinta xeerarkiisa xilligaasi ku heshiiyeena dowladdii kacaanku ee go-aankii kama dambaysta ay ka qaadatay luuqaddu afku markii aanu qornayn waxay haystay caqabado gaara oo miisaankooda leh markii dambe afku uu qormayna waxaa soo food saaray caqabado kale oo iyaguna weji gaara leh haddaan yaro dul istaagno markii hore afku aanu qornayn caqabadaha haysta waxaa ka mid ahaa kow luuqaddan oo umare ay leedahay laakiin habka qoreel loogu wada xidhiidhi karaa ama wax laisugu gudbin karaa uu yahay hadalka tooska waanu qoraal jirin ama hab kale oo dadbana waxba laisugu gudbin karin marka caqabadda ugu weyn bay ahayd ummaddana afkeeda aanu qornayn qornaanla-aanta maxaa ku lumay ummadda tan taariikhdeedii xikmaddeedii sooyaalkeedii sooyaalkeedii lagu weerayn lahaa lagu kaydin lahaa waa tugaariya lahaa afkayga u tabacaya maxaa taws ku neolay maxaa gabay tilmaanaa maahmaahyo toolmoon kaata soobay oo lumay waa waxyaabihii qoraalla-aanta afka ku lumay iyo dhibaatooyinka ay soo gaadhsiisay taasi mid bay ahayd maxaa ka mid ahaa afka kan sugaantiisa iyo taariikhdiisa wax dadka kalena loogu sheego dadka imika joogana loogu dhiteeyo may jirin waa caqabadaha waqtiyada haystay mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn soo food saaray waxaa ka mid a markii lixdameedkii dowladnimada la qaatay qoladii koonfurtu dadkii farakuturiskaa waxbartay waxay wax ku qorayeen afka talyaaniga dadkii farakuturiskaa waxbartay waqooyiga ka soo jeedeen waxay wax ku qorayeen afka ingiliishka dad baa jiray iyaguna si qubanaa wax ku soo bartay meelaha carabaha meelo ka mid a oo iyaguna luuqadda ama saqaafada carabiga yaqaanay dabeetana caqabadda ugu weyne dowladda ka qabsatay waxay ahayd xitaa xafiisyada dowladda dadka ka shaqeeyaa inaga laftooda isfahmaan waa luuqadaha ku xidhiidhayan baa kala duwanaa ruwaaddii aqoon iyo afgarad ee hadraawi ay sameeyeen gaari iyo siciid saalax iyo muuse cabdi cilmi iyo xilliyadaas waxyaabay ka hadlaysa waxaa ka mid a dadku inay fikir ahaan iyo aqoon ahaan isfahmaan waxaa saldhigo ahaa inay dadku horta marki hore afka isku fahmaan oo ay luuqad qura wax ku wada barteen wax ku wada yaqaanaan wax isugu wada gudbiyaan caqabadihii xilliyada haystay bay ka mid tahay waa la qoray waa laga soo gudbay afku intaa hiil buu helay waana runtii waxay mudayhiin xus bay mudayhin dadkii tacabkii dadaalka dheeraadka runtii geliyey guddiyadii kala dadambeeyey
تامرك لقي يماتو أفكمرك قرمي تريد وي جورجوري سمر والبا حدارة ديدا البحنبة ديدا نقاله هيدا لوقره هيدا وي سكت بان طيب يقص كده حقل بس ما يام ما حصوفه صار ينتم دم به وحصوفه صار كم دا إن قل قل كفرها بدن أي كينيان أجب كله تدور إن تبدأ ككيرن ما دام نوح وحصو صار عين الله هاي الحبيرات ما حصو سير كنو حسيو تكنولوجيا ده هو أوجه الرئيسون يا أجب كسامة قلب كسر تبدأ كرد ما دام حوتها أفكي سير لوقدي سوتها فاسم هاي هجر دامك وتهاي مركز صو شيء تبدأ نوجي ما ده وحوم مشك كسارة مجا أما الشيء كله أفكي نخالين تأكل هابو مشك كسارة هذا هو حس سعدان نوح نقرأ سمر كتب ده أفكي للكو بيجورنو وأضعت كسر قل قل يوي أنا وبهني لقى ماوسه ومدويا إن محل وبهي أريد حنتي إن أريد حين للصميات لقى فكرة إن هيدا الله حريدة تولد وحيابها صعد من إسكح للصاران تذكر قن ترى إن محاكم ده إن قن تهير الله صميو أقن توحيد هير حلا لقطة إن هير الله صميو إيد بس لوك لحسيت حاسم في العرب خد فطي لقط ولا بحيل هذي لقط وحنا على ستاندر إيه إلا ذي اللوقات دك سكوير فهمان أول سكوك ذي ما نهشت اللقو قراء بقاك تعلم بقال اللقو قراء صحافة دكو هذا الشو مرك أفق عربي قال لقاها الله هدد قيسيتو صحافة دا أفق عربي قو هذا الشو واسكو هذا اللوقات ويان لوقات دا فسحرا بقو هذا ليسا لكن وحا لقايا با أيوغو ود مريك ردودوان عربتا أما عربي قال لقاها الله هدد سلح قلان إنا نس فهمين باسورتا قلان مرك قدم كو قمهم سنة أفقي إنو كم قرام آن لسمينين إن تاسي ماشي كبحي وحي ويان إن لوقات دي حقو دك سكو فهمان صحافة دي مراهيش دي قرالي دي كريدون لقو الصميرة يرى على الصبينين ودد كستو ورا فهم سيه وان لقا بحين حدود ديره مركا حسكو دي حقصة ارياري سوق لقا ها يأفكي عاري قا ها واسكو قلت نوي ان محاسلوك لكم بدا افكو وحي وقوينو تبني وحي وينو كو قبل بي ودور كا قون تيا قوية هنك وحد مو دا قوية هنك انو افسو مالي قنينو دباتكو هايو انو قوينو سكا بلاونو قف كستو اي نقا ينقا مدي وحد مو دا اسكتا انو افكو وحطرة وحي اللو كسو كرية وحكم القفقة الصومالية هي وين رأم السنادو ويكرر لعصناتها هنتي لما دخل كوجونة تستوى أفقاعا وحوجونة دول على السطح كعنا وأفقاعا ما خد حساب رتنا لو قدر برتوى مهم أقوم تلاقي قتال سوق كتبية أدبرتي لكن ورد جوستن بيرت كوه السطح لو قدره إن القفقة قوية كأنه صوب حمص صبيا هذا أفق إن إنجليش كوه حكم برتاي وحسكوا ده يا مرق هالك كنوا كل تشوجو إن طلاق فلها الله إيش بقول قف فلها الله ولا بقول قف فلها الله مدد كبران بع إنه حقوق شجع إنجليش والنصيب ده هو يان إنه قف كان يفهم وايد تذكر اللي تشوجو وحي حقوق فهم يان وحي العشران يا وحي دورتان واللغات كلها قط برايو هل جاب قف كهذو اللغات عارف قام اللغات الطليار قام اللغات كل دوا حقوق صبرتي إنه اللغات ده كل دوري وحقوق تبيع حقوق شجع وفي الحموي ويان ورب الدلولي خير هذا هاي وها عيبا إلى المناسبة هنا كنا سكون معنا السند دول بهرجة سما شدنا بحكر عن السند لها هذا بالله هذا بحير السمينا وحين ندك بكر باشنا عقل جودة يا قنتو يا قلبي ده ذي ركوع عينا يا لوقت ده ذي ركوب هدي الله أفهم قلاد وتدك قنتو جهر ريا تدك قنتو ناس شجعنا يا مركا بل قصد قوية خيسة حلي مسؤولية جارك السارم وين تاترين سنادا وفدي سوينا يا أمونا يا كفارا إن هاي رح كشقي يا ماما أستصرها أنا راح ذي ما حرمها ناكله وين الحلقة على إسك سارم ويجو جهر يضرب كشقي وحيابها كن أفكين وحيابه وكعمل وحكم ذا قفقة قوية هنكاهي هذو حصاب رتها أو لكن قنتي سأمني وياه أو السرادة هتانا لوقرة قلادة فقلتين إريج بحنت هذا قوية هاللجمور مايو كامين قوية كشقي كرنا كمشقي كرنا ده قوية هن حتى إسك إسك شقي صمته ورقف فرت السجن مركز الشكي بحاته سجس كشك السرمي حسليه هداد لوقت قلاد كدر دي ويلو وحالقونا يا والله كان الشام بطي موطو أمي يتاسيني مسيكو إن وحيا بها كمدا مركا مانصر يرا نخري دوانا أقون وحي مانصر دو كهر ليسا أفقا يو عبان يساوى برور ديقون وحي كشنا كان سيديباتوين كافر هبدان أفقا صوفو تاري وحي كورهم يسدد كيسن كقوري إيه حيسن واي إيه كفان إيه الكفان الهاين marka maansadu maraxayaa barnaamijku balaariyay hadalkana waa soo koobiyaa maansadu waxa oranaysa afkayga warantiyo waraniya ablay iyo maxay ayba kugu mudan ama weerar kugu maqan iyo gulufa baabulan nimad soo anqariso igarkaaga maalo libintaadu ka flaxay xayada ka galay oo dadkaani ku sheekeynayno muxuu eeda ka galay
dhulweey kuga adeegtay arba kugu qaraabtay afis kugu gafaartaa maxay awrantaadiya galadaada aaseen een marna ay rabaadiyo rabadkiiyo irmaankiiyo ugubkaaga kuu dhalay intayba kuryeeyeen ku habaydin dhariyeen marna iimahaagiiyo shaahid ka nagu shahay intay ka abaareen axan kaaga wariyeen waxaanu maqalaa afka uu dabar go-ayaa ama afkeenna waxay ku dartay hay-adaha hay-adda yunesco iyo hay-ado kaleoo la halmaalaa afafka sii dabar go-aya ama dhibaatooyinka faraha badani ku socdaan waxaa lagayba kuwa inoo sheegay laftoodu inay qayb ka qaataan afka hagardaamadiisa marna iradaadiyo rabadkii irmaankii ugubkaaga ku dhalay intayba kuryeeyeen ku habaydin dhariyeen marna iimahaagiiyo shaahid ka nagu shahay intay ka abaareen axan kaaga wariyeen damqashada axdaadiyo ilinta iyo hibashada indhahaaga qoysiyo umalka iyo tabashada urugada ku haysiyo uurkutaalladaadiyo eelka iyo tabaalada adhexdaada dibatiyo tabcadiyo ihaanadu waa eed sokeeya ayaan kaagu daranaya abdadaadu ba-anaa abdadaadu ba-anaa anigoon bahdaydiyo isirka iyo haybtiyo abtirsiinta garin baan ergistaa dhigaayo asaaga marti u ahay waxaan ahay qof fuusho umadaha dhiggiisa ku ambaray middoodo ereyada qalaalood xirfad iyo aqoon iyo ilbaxnimo ka dhaheeyo ku asqoobay awdalan barad iyo ardaag iyo edeg iyo rugtiisii soomaalidu waxay ku mahamadaa kitaab aqalkiisu loo diiday sayaxa laabaday barad iyo ardaag iyo edeg iyo rugtiisii ku tublagayrdheeyo abhiyeen dadkiisii sayax iyo allaabaday oo fadiyo dabayshe adigoo arranan baan afafgana hugoodiyo udubkiiyo dhigtoodiyo aslaya rarkoodana qalkooda bilaya adigoon goblamin oo uubtiyo xabaashiyo weli iilka lagu dhigin ayaan aarankaaga iyo ehelkiiyo ciddaadaad irkashada bidaysa abaalkaaga gudila orobiyo griig iyo afqalaad ku ababshaa adigoo alkumano dhidibkaagu aragiyo murtidaada ulanto ifka haybad kulahoo nacabkiiyo addoonsigu weligood itaal iyo cudud aarmi kugu jabin ubadkiiyo dhashaada intay kaaga eexdeen ingiriisi door biday dunidiiyo ayaamaha ooshiyo degsiimadu dhulka oogadii siyaaradkiiyo biriga tahay afba wuxuu ku eertaa garabiyo ilaaliya gaashaan ka eega siidhkiiyo iniintiyo inta laga abqaalee amarkiisa sidatee ku adeegta noloshee agoon iyo rajaatay afadii ku curatiya aabihiiba nooliyin ururiyo shan guuto ooshoodu siman tahay adigoo ka beermo magacooda ka isiran haddii loo mooyo iyo mari oodan lagu baday gardarradiiyo aabiga kuu qoray ulaa iyo utintaada ayaa qaba jabhadaha ku aynabay inkastoonan eedaha amba gacan fayow iyo kaasidan af nabadeed waxaa kugu itaalsaday aargooyo nacab iyo ninankari wixiiso magiciyo astaantiiyo jiriddiiyo ahaanshaha qofba lagu aqoonsado ka inkaara sheegto orkulaaro door biday iidaanka hadalkiyo murtidiiyo aftahanada runta lagu aloosiyo isagoo abwaan raba afgaroo nin magansaday ilaylada xareediyo isagoo ugbaad raba omas iyo kulayl iyo nin abaar ku geediyey intifaaca noloshiyo libintiiyo awoodaha aadmiga ku baaniyo isagoo abwaan raba isagoo aqoon raba jahlinimo ardaa galay nacas iyo ardaal iyo ahma lagu shaqaysto gobanimada iibsho gunnimada amaahdiyo orgabi rabaystaa ku wada arribiyo uba cudaada loogto aayaha garriigeliy waad mahadsantihi